magaalada Buur ee xarunta gobolka Tudor waxaa si rasmi ah looga daafuray hoteelka casriga ah lagu magacaabo Babur Rayan oo laga hirgeliyay bartamaha magaalada Buur. Hoteelkan oo mid casri ah isla markaana hanaankiisa dhisitaan si weyn looga shaqeeyay ayaa waxa uu soo kordhiyay adeegyo cusub oo dhinaca cuntada iyo sidoo kale cabitaanada ah. Munaasabad ballaaran oo lagu daafuray hoteelkan casriga ah ee Babur Rayan oo ka qabsantay gudaha hoteelkaas ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano, uqaal, culimaawdiin, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale ganacsato kala duwan. Waxaan ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahin kala duwan ka bixiyay hoteelkan casriga ah ee Babur Rayan iyo sidoo kale adeegyada uu soo kordhin doono. Marayaha hoteelkani Axmed Dalmar iyo sidoo kale mulkilaha hoteelkan Babur Rayan Aadan Haaji. Babur Rayan waa meherad casri ah oo ku soo biirtay gobolka Togdheer oo idanka leh sida aan filayno ku soo kordhin doonta adeegyo casri ah iyo cuntooyin tayeysan oo caafimaadkooda laga shaqeeyay iyo dhadhankooda sidoo kale ku soo kordhinaysa gobolka Togdheer jaanisyada shaqo abuurka. Run ahaantii Babur Rayan Hotel waxaan doonaynaa inaanu daahfurno oo insha allah shaqadiisa aan bilowno maalinta ciidda. Waxaad naga heli doontaan adeeg hufan oo habaysan iyo soo dhoweyn diiran, cunto caafimaadkeeda iyo dhadhankeeda laga shaqeeyay oo isu miisaaman. Run ahaantii hoteelku wuxuu ka kooban yahay howlalkii shirarka, sida hadda aan damacsannahayna waxaanu ku bilaabaynaa qaybtii quraacaha iyo sharaabadii iyo shaahi iyo cashooyinkii iyo casumadaha khaaska ah ee v i b-ga ah ee ay dadku naga soo dalbadaan. Insha allah waxaan rajaynaynaa in deegaanka sidaan u qalabaynay dhammaan bulshada reer Burco iyo bulshooyinka kale ee gobollada kaleba ay ku raali geli doonaan oo ku qanci doonaan. Marka waxaan idinku soo dhoweynaynaa hoteelkaas cusub ee casriga ah. Qof walba waxa waajib ku ah wixii uu markaa garanayo bulshada uu la nool yahay dee inuu ku soo kordhiyo. Anigu waxaan arkay magaalada waxa haddaynu Soomaalidu nahay inoo caadaa cunadeenu waa baaste iyo bariis iyo hilib, caalamkana dee cunooyin fara badan oo kala jaada baa lagu cunaa. Marka anigu waxaan arkay inaynu u baahan nahay inaynu isbeddel keenno oo waxaynu baastada iyo bariiska ku bedelo amaba aynu raacinno aynu helo. Sidaa darteed adeegyo fara badan oo kala jaada oo aan markii hore aynaan ku haysanin wadanka amaba dalka ayaanu keennay. Ajnabi baa joogo ka shaqayn doona oo wax karin doona, qolooyin Soomaali ho iyaguna cilmi dheeraada leba iyaguna jooga. Marka anigu fikradda caynkaasi iila noqotay, sidaa awoodeed baan dabeeto magaalada aan uga sameeyay restaurantkan yar. Waxaana rajaynayaa in dadku ay ka heli doonaan. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, salaadiin, waxgarad, ganacsad, waxaana dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen hoteelkani Babur Rayan, iyagoona Ilaahay uga baryayna noqdo mid barakooba. Aadan waa nin meherada yaqaana, horena ugu haysan jiray halkan iyo kuwo kaleba. Marka isaga laga warwari maayo inaguba waxa laynaga doonaya dee inaynu soo camirro magaalada dhexdeediina weeye meeshin oo dhowday raashi fariidna waa laynoo sheegay. Ilaahay ha baarigo, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay baarigo oo Ilaahay u barakeeyo mulkiilaha furtay hudheelka. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay u barakeeyo hudheelka. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo wixii loo furtay oo ah in adduunyada ribix laga helo, ribixaana looga faa'iidaysto ka aakhiro, ribixaasina u noqdo mid Ilaahay uu ku anfaco oo faa'iidadiisu ay badato sidaa aynu usoo camirnay mid u camiran 24 saacadood. Mulkiilahana waxaan leenahay fikraddaada aad ku soo kordhisay iyo cuntooyinka casriga ah aad ku soo dhisay magaalada Tambarax oo u baahnayd, Ilaahayna ka abaal mariyo. Runtii qof kasta oo fikrad keena oo ku soo kordhiyay magaalada waxaa waajib ah inay shacabkuna ay soo dhoweeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu walaalayaa Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonka u barakeeyo maalkiisa, Ilaahay inuu hudheelka u barakeeyo, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay inuu waxa weeyaan u barwaaqeeyo, Ilaahay inuu waa nin muddo badan qurbo ku maqnaayo waddankiisu soo hiloobayo, jecel inuu waxa weeyaan waddankiisi wax ka dhigo wax ka noqdo. Halkay rag fara badani ay sii hayaamanayaan ay badaha isku gurayaan, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qaar kaloo soo socda inuu u noqdo horseed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u nimceeyo, Ilaahay suuq maxaabiya ha siiyo, Ilaahay waxa weeyaan meel waxa weeyaan adduunya qaraba uu ku liibaan Allah uga dhigo. Hoteelkan Babur Rayan oo ku yaala bartamaha magaalada Buur ayaa ah hoteel casri ah isla markaasina soo kordhiyay adeegyada noocyadooda kala duwan ee cuntada iyo cabitaanada.
وخالد بكيلو وررك فقانا ركا حورتا ستار تيفي برعو.